weydiinayeen madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ka dagay sidaan hore idinkugu sheegnay waddanka Kenya waxa madaxweynaha uu feermayay markayse warqad ama buug ayuu feermayay feermadaasi maxay ku saabsisnayd dadka Soomaaliyeed inta badan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uma aysan sharaxin ama uma sheegin marka waxaan rabnaa inaan sheegi karno madaxweynaha Soomaaliya waxa uu feermaynay maxay tahay maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay dadkana ay wada daawanayaan Xasan Sheekh Maxamuud muxuu feermayay hadaba dhageyso madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 23 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo qaaraan ah ayuu siiyay waddanka Kenya ee madaxweynaha Kenya William Ruto waa feermadan horteed horana waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha inuu Kenya u dabamarin doono uu tagi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan xagee buu ka keenay waa su'aasha aan iswarsanayno 23 milyan ee dollarka Mareykanka ah Kenya ugu diyaarsanayd qofkii raba ha qariyo qofkii rabana ha soo sheego dadku ma hadli karaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd waddanka Kenya ayaa si hoose loo handaday waxaana markaysay handaday wakiilada damuljidid ee u jooga waddanka Kenya oo uu hoggaaminayo safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya soo raadiya warkaasi kulli hadaan been sheegayno de markaysay macna wax qarsoma ay meesha ma jiro hadii qof la dirqiyay aan idaacadda la keenin ama qof baskoorad lagu haayo markaysay aan idaacadda la keenin macallinka lugay caay ama been ka sheeg macna ama beeni warka aan la dhihin sida dhacda inta badan marka si kastoo ahaataba markayse macnihii dadka ganacsatada ah si hoose waxaa loogu sheegay lacagtan qaaraanka qaran ah keena haddaydan keenin waxaa la idinku shaabadeynayaa Al-Shabaab in aad u joogtaan waddanka Kenya dhaqaalana aad u guraysaan horta ganacsatada haddaad ogeydeen isbaaradii magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya isbaaradii badda gashay isbaaradii xirka gashay isbaaradii jidadka gashay isbaaradii gashay markayse lafaha iyo meydadka iyo haweenka uur kale ee dhalaya isbaaradii waxay gashay hadda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tiimkiisi ganacsatadii Kenya looga daba tagay marka Soomaalidu meel ay ku badbaadaysaa male inta kooxda damuljidid ay xukunka joogaan horta taas inay ogaadaan ama ay ku bushaaraan marka sidaasi awgeed ganacsatadii Soomaaliyeed 23 milyan oo baada laga qaaday cidii ugu beeni kartana ay ugu beeniso waxaana lacagtaasi ururiyay markaysay macnaheeda gacanta ku dhigay safiirka safaaradda ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo waliba Xasan Sheekh Maxamuud jifa ahaan ay isku macnaheedu isku jufay yihiin oo hadda korna markaysay Xasan lacag intuu deymiyay Xasan baa la deeminaya lacagtiisi siin waayay markuu madaxweyne noqday natiijada noqotay in markaysay macnihi kursiga safaaradda Kenya loo diro Jibriil baa la yiraahdaa waana nin macnihi baydhabo ku barbaaray oo ku dhashay laakiin aan rajaynayo inuu wacaysla yahay way si kastoo ahaataba 23 milyan oo dollar iyo safiirka safaaradda Iran oo isagana qaaraan wada meeshu ka keenay ma ogi labadaasi qaaraan ayaa madaxweynaha Kenya gacanta laga saaray anigu ma garanayo Iran lacagta ay u dhiibtay intay leeg tahay madaxweyne William Ruto laakiin waxaan garanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadadka ama cadadda lacagta uu u dhiibay waa 23 milyan oo ganacsatada Soomaaliyeed si hoose looga baaday way lacagtaasi markuu dhiibay kadib ayaa la feermayay heshiiskii 3 geesoodka ahaa oo hadda 4 geesood laga dhigay markii hore heshiis waxaa jiray Eritrea ee markaysa Masar iyo Soomaaliya heshiis 3 geesood bay lahaayeen in macnahe Xasan ay garab istaagaan geeska Afrika ee Atorialka noqdaan qeyraadkana ay wadaagaan balse laakiin heshiiskan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo feermayay waxa weeye iskaashiga afar geesood in laga dhigo oo lagu soo daro macnahe Kenya waana lugta ugu dambeysa aan ku sheegay maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan hadii macnahe meedka cafiya aan la dhihin ama qorsha aan wax iska bedelin xuduuda Kenya iyo Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaaban doona warkaan meel ku qora muuqaalkana meel dhiga waxaan idin sheegayna waa wax aarti kuleyd ah oo itus oo itaaba itaabsi ah
حدود كينيا إلى صوماليا وحاكب اللابان دونا نقنقاق إياه كب اللابان دونا ودريمي دونتان حدان قرشها إلهي با مامل كفولياء أو حسك بدلين واي مدحوين وليام روتو لعاق تاسي محو أديك سنية وهذا ما أركي سمعني حسن شيخ محمود أوسيي سدحي لباتن كمليان صومالي ده لغا أروريي قصبك أه إلا لعاق تصفيرك إمارات أوكاني لعاق تاسي رئيسي كغفران قده كينيا أيو إسا غفر فرايا واد أكتين كينيا ما أركي سمعني جاقادة مدحوين كوحيقين كأيو وحباء والي سكون ندقيني لعاقها سي أيو إسا غفر دامينها يكينيا سيدي ده بحدة معني العقب بدن بالغولي هي دين بي كجرتا بلايين اه سكستوي اها طبا هورتا ما اركيس معني مدحوينها سفر كيسي ودنك كينيا اسكاشي ايو كدسنا وحان او قدبينا مقالادا بيدبا ايان او قدبينا مقالادا بيدبا اي قبل كباي حبسيقا حالي الا اي شالي وحالي وحالي سي دايي كنت بقول اي كنتن اي لح قفوض او الشباب اها او حبسيقا كحدنا ayaa laga sii daayay iyada oo ciidamada dawladda isla shalay shabaab farabadan ay ka soo qabqabteen macnihii hareeraha magaalada Baydhabo meelaha shabaabku ay ka talinaayeen hadaba amarkan shabaabka in la sii daayo xabsiga laga sii daayo Baydhabo yaa dhiibay dawladda federaalka Soomaaliyeed ayaa bixisay dawladda federaalka waxay ku leedahay xabsiyo magaalada Baydhabo dalku waa state iyo federaal waa gobol والدولة قبلات هي فدرال محي كدقان تهي مركا وحي كدقان تهي شباب كإن لها يستمربنا وولا شقيسنا هنالو سيدايو مركا أسكرت محي اللو لقويني هدي ماركا يسي شباب انتهي بحان اي لدقاء اللمان اي سوق قبطان اي حبسي كينان هدنا هدي لسيدينيو اوضا لقا قاديو محي قد منيان أسكرت صوماليات سؤاش هاسي ايا ماشا برحان يدنا هدان انو قلنو أجاس إيو معني قبل الله ذا الجلجدود يمدك لحدي أكتوبر لبذا كن يا أفري إلا بعطنك إلا إيو ماركيس أيان دوي عيدا مضي ماشي كوبا بأي قار كمي ذا قبيلات كود أيان سوء غاني عيدا كماشا سكونا ماضي ديجل أو مرفلة وحاكا جري كنتن يلح أسكري أياكا جري واني لماشا أي دهان وأيان دوي معني عيدا مضي Soomaaliyeed lagu laayay oo lagu shirqoolay konton iyo lixdaasi askari magacyadooda qaar kamid waan hayna laakiin waqti aan ku akhrino ma hayno waqtiga ayaa ina kulaalaya waaye sidoo kale ceel dheerna digil aw mirifle waxa kaga jiray hal askari oo 6 Oktoobar iyaduna uu kaga geeriyooday Hawaadle waxa kaga dhintay 36 askari ayaa kaga dhintay meesha la yiraahdo Waniile oo lagu baabiyay ciidamadii sidaas loo baabiyay Soomaalida kale iyaguna ma arkayse macnihii way ku jiri karaan laakiin marka laga reebo macnihii beelaha meesha degan marka laga reebo dadka kale ee ku baabacay waa digil aw mirifle majority-ga iyo qabiilka loo yaqaan Hawaadle labadaas qabiil ayaa meeshaas ku dhamaaday xogta aan soo ururinay magacyadana waxaan isku day doonaa in marka le aan macnihii hal idin kugu sheegno hadda maadaama shaqo aan ku jirno waxaan rabaa markay ciidamadii sidaas u baabay konton iyo toddoba qof oo digil iyo mirifle meesha ay kaga dhimatay 36 qofood oo Hawaadle ay kaga dhinteen dalacaadii maxaa lagu sameeyay dalacaadii maxaa lagu sameeyay 3 askari ayaa ka dalacday digil iyo mirifle dalacaadii la dhiibay dhamaantood waxaa lagu shubay markayse macnihii abgal iyo habar gidir iyo markayse macnihii beelahan kale ayaa la siiyay marka digli iyo mirifla dabkana waa lagu shuma ma arkayse dalacaadna wax kama helaan waxaan rabaa horta ciidamadan xagee ka socdeen la baabiinay laba qaybood qaybta 22aad oo fadhigeedu yahay dhusma reeb iyo qaybta 72aad iyo qaybta 12ka abril saddexdaasi qaybood ayay ciidamadan kala ahaayeen ciidankan hadda la baabiyay waa ciidankii laga soo qaaday qaybta 6aad hadda ogow oo ayaan dhaweeyd aan ka digayay رئيس الوزراء حمزة عبد البري أد أجيدين بينما مركو كدقي ماركيس ويري عيدمدي هلا يسيو قيبت الحدمات مشاركة أننا على بحنا إن تلا فيلي اللي يري عدي ربطنا معني حكومة فدلال كهرعضو عدا أن الربين ماركيس هجوكتو وكوي قار جوكسدي وماركيس يري ديغان كان أيان أدي منينا
وما أركي سحب عصب لسيء ومشاركة ودو استيت كو أقول هذا القلاف كمركو السعودي سياسة ذات دولة فدرالك وما أركي سمعني لفت جرين بين دبل لك الدوناي قارن الديار ده إلى صور راعين رئيس الوزراء حمزة عبد برة نمنك مرك مجال هذا مقدس لجوس ودادي وحن يدين شجع إن لباب إن دونه وأما لجاي يابا إن لقول هذا قالمو إسلا استيت كود ساسان شجع إذا ما ديو الله قاضي وحلقو شوي ونيله يعني علدر يدور كعسلقو شوي لكن أنا قو أنت سوين النادي نيني دجل أو مرفلها مرك إلى صور قاضي ورجرين أنت لا يدين كسر قاضو ما لك لا أنت لا يدين جيو وأكو باب إن دون تان دل عدنا هلي ميسان واي waxaan rabaa inaan barano markayse macnahe taliyaasha qaybaha inaan barano taliyaha qaybta markayse macnahe 22aad waa nin u dhashay beesha habar gidir hawiye waay fiiri ciidankan way baabaayaan abaan duulaha qaybta 22aad waa nin mareexana taliyaha guutada lixii macnahe 26aad waa nin dir ah oo macnahe guutadaasi kamid ka ah taliyaha qaybta 72aad taliyaha guutada 82aad waa nin mareexana markayse sagaal urur oo ka kooban labadasi qaybood saddex nin oo digli mirifla ah maca qaybta 12ka abril ee fadhigadu ee damaayo saddex nin oo digli mirifla ah bisa ka dalacay waxa raba dalacadii la dhiibay iyo digli mirifla oo saddex kaliya ka helay inaan magacyadooda ku akhriyo anana waqti badan ka dhuminin waa kana dalacadaha soo baxay oo markaysay magaciyadooda waa ku akhrinaya adinka reetsanay dadka qabiilaadkooda askarta way istaqaana askarta maadaama istaqaano waan akhrinayna bi inna lahi bari waayahay ninka la yiraahdo maxamed qaliif nageeyi dhamme ayaa laga dhigay raadiye qabiilkiisa labo ridwan ninka la yiraahdo ridwan abbas ابراهيم waxaa laga dhigay dhame waa kaptan dhameystiran saciid maxamed saciid dhame ida cad lama wareegan iyagu waraaqahan anaga soo saareyna laakiin insha allah nimay dhahan ismaan gaabo xasan waxaa laga dhigay laba xidigle liiban umar macallin waxaa laga dhigay laba xidigle ali xasan xuseen waxaa laga dhigay xidigle abdirahmaan maxamed ali waxaa laga dhigay xidigle abdi najib ibraahim nur waxaa laga dhigay xidigle abdi nur badal ali waxaa laga dhigay xidigle dalacadan la dhiibay magacyada ii qor tiradana ii qor inta ciidan la dalacsiyay ciidankaasi digle iyo mirifla saddex kaga jira hadhowdi marka aad qiyaas qaadan doona xaqiiqada way usmaan kulo xasan gaashan la ayaa loo dalacsiyay aadan xasan usmaan dhamme ayaa loo dalacsiyay عبد السلام محمد عمر وحلود العسيي لبالي لبحدقلي وياي عبد الفتاح آذن قالين لا وحلود العسيي لبحدقلي سيدو علي محمد وحلود العسيي لبحدقلي علي حسين كوسو وحلود العسيي قاشانلي وماركي سيد قوتدا سيدد إيا لباتناد عيدا كحوق الدلك صوماليات إردولك waayay Cali Hussein Kuusow gaashan la waa ku sheegay Muhiidiin Maxamuud Abdullahi dhamme ayaa loo dalacsii waa kaptan dhameystiran Maxamed Abdullahi Maxamed laba xidigla ayaa loo dalacsii Daahir Abdi Abdulle laba xidigla ayaa loo dalacsii Zakariya Cabdiraxmaan Awil laba xidigla ayaa loo dalacsii Zakariya Aadan Abuukar Aadan xidigla ayaa loo dalacsii Goodir Cali Geele xidigla ayaa loo dalacsiiyay Cabdi Macallin Aadan xidigla ayaa loo dalacsiiyay Cabdi Fitaax Xasan Guure xidigla ayaa loo dalacsiiyay Ibraahin Aadan Cali laba xidigla ayaa loo dalacsiiyay Deerow Macallin Cabdi laba xidigla ayaa loo dalacsiiyay Maxamed Salaad Sankuusow xidigla ayaa loo dalacsiiyay Saciid Salaad Cusmaan xidigla ayaa loo dalacsiiyay Shuure شوري إساق آدن حدقلا إيا لو دلعسي حسن آدن علي حدقلا إيا لو دلعسي قلبي قراني حسين شامع وحال لو دلعسي معني قاشان لسرمية سرية مقع يدو وليوي سعودان وحان إيه قدونا قيبت معني قوتلكو بيطبنات
ayaan eegi doona biin ilaahi baari iyaguna ayaa la dalacsiye deeq raage aadan waxa loo dalacsiye dhame kaptan dhameystiran qorone baabi abdi kaptan tugaashanle ayaa loo dalacsiye dadkaas tugaashanle kaptan ay ahaayeen maxamed abdullahi maxamed xidig waxa loo dalacsiye laba xidigle waaye abdullahi cali dimbil gaashanle ayaa loo dalacsiye حسين محمد كولو ضمع ايا لود العسية علي محمد كوسو هلولي لابا حدق لا ايا لود العسية عبد الرحمن حيفو عبدي لابا حدق لا ايا لود العسية هراء اسعو هدنا ليس كاكسعو عبد السلام ابوكر اسماعيل ضمع ايا لود العسية ابراهيم حسن علي ضمع ايا لود العسية مطالب عبدي شريع روبلي ضمع ايا لابا حدق لا ايا لود العسية قدر عبد الرشيد محمد لابا حدق لا ايا لو دلعسي واي كسعو فارح عبد الله ادواء ضمي ايا لو دلعسي عبد الله كوري مدكير وحا لو دلعسي لابا حدق لي هذا بقى ان اسعو نطلس كعيدا كدولك ولي ايا نكون حجرنا وحن ايقد دونا مقعيدا عبد الفتاح صلاة علي قاشان لصر ايا لو دلعسي عمر عبد الرحمن ابوكر قاشان لصر ايا لو دلعسي حسن علي محمد محمود حسن علي محمود وحال لو دلعسي قاشان لدح ايا لو دلعسي عمران احمد ورسمي قاشان لدح ايا لو دلعسي عبد العزيز حسين محمد قاشان لدح ايا لو دلعسي عبد الله عثمان شمعالي قاشان لا ايا لو دلعسي عبد النور محمد محمود قاشان لا ايا لو دلعسي عبد الرحمن احمد عبد الله وحال لو دلعسي ضمه كابتن حمسه ظاهر علي ضمه ايا لو دلعسي محمد عبد الله محمود ضمه ايا لو دلعسي وا كابتن دمهستران محمد حسن عبد الله الديني لبا حدق لا ايا لو دلعسي بل ان كسوخنا مغعيدان تيرده بدن عبد الرزاق محمد جامع لبا حدق لا ايا لو دلعسي عبد الله عبد عمر لبا حدق لا ايا لو دلعسي احمد مختار هارون لبا حدق لا ايا لو دلعسي احمد عبد الله عثمان لبا حدق لا ايا لو دلعسي اسماعيل علي عمر لبا حدق لا ايا لو دلعسي عبد الله عراي محمد لبا حدق لا ايا لو دلعسي امين محمد عثمان لبا حدق لا ايا لو دلعسي علي عبد الله حسن حدق لا ايا لو دلعسي بل انو اغنو الى لا قرن حردهره انت لا دلعسي ايغونا وايا عيدمده الى لا قرن عبد محمد فويله سودي قاشن لا ايا لو دلعسي علي عبد حرسي ضمه ايا لو دلعسي عبد العزيز محمد ابراهيم ضمه ايا لو دلعسي محمود مريدي شيكي ضمه ايا لو دلعسي عبد الله الشيخ ابراهيم حدق لا ايا لو حدق لا ايا لو دلعسي محمد ابو كر بشير لو حدق لا ايا لو دلعسي يوسف عبد الله عبدي لو حدق لا ايا لو دلعسي بل انو اغنو غوتدا 72 ايه عيدنكا خوغا دلكا سوماليا محمود نور محمد عبدي غاشان لا دخايا لو دلعسي جيلاني نور فارح ضمه ايا لو دلعسي حسن محمد جهاد وحا لو دلعسيي لبا خديقلي بل انو اغنو غوتدا 92 ايه عيدنكا خوغا دلكا يا لا دلعسي يدونا محمد يوسف احمد بري غاشان لا ايا غاشان لا دخايا لو دلعسي جامع صلاه جامع غاشان لا دخايا لو دلعسي بل انو اغنو غوتدا 10 عيدنكا خوغا دلكا سوماليا آدن سياد عبدي قاشان لدح ايا لود العسي عبد الرحمن إبراهيم محمود ضمي ايا لود العسي علي عثمان علي وحا لود العسي ضمي عمر إنشار عبدي ضمي ايا لود العسي عبد الله قالي عبد الله قليف مدوبي ضمي ايا لود العسي بلانو اقنا قوتادة الضباط ماركيس ايدونا معني ايا لقد العسي اللبية 8 ابريل هذا اللي هوس كيني اول الحدمات بي كتر سنين احمد عبد علي قاشان لسر ايا لو دلعسي محمد عبد الله عراي قاشان لدح ايا لو دلعسي سيلعي عبد القادر علي وحا لو دلعسي حدق لا ايا لو دلعسي بلانو اقنا قوتة اللحات ماركيس انت اللي قد دلعسي فارح محمود حرسي قوتة اللحات قيبت الحدمات هوستي مادة لكن تلياشد واتقانا وهبر قدري انت بضان وايا فارح محمود حرسي
قاشن لأي لود العسي بشير عبد فارح جمعالي بشير عبد فارح جمعالي دمع أي لود العسي محمد نور آدم شيق دمع أي لود العسي دانيير أحمد علي لبحدقل أي لود العسي وي هجانك عيدنك حوق الدلك الصوماليات أنا أجنو يا لقد العسي أحمد عبد الناصر أحمد قاشن لدي حيا لود العسي نور أحمد قدر إبراهيم دمع أي لقد العسي عبد الولي يوسف علي بيحي وحال قد العسي وحال لود العسي لبحدقل أنت هاس أود اللعاطة وعيد مدي حوق الدلك الصوماليات صدح عسكرية لقد العسي أو كنتن يتدوق فوت دقل إيه وميرفلت درات واني إيه كقد انتين إيهو قرنك الصوماليات دفاعي مركا ولا ليال معلين كاللوغا يو ليس كان دل عادان لقريي سيدكو هشين هداتين SMC إلهي أودي سدرتت كمان بيشيغي كرنو مقع يدا عن شاقنا وي نول نوليهين سراكيش ويستقاننا أسكرت ويستقاننا قوتوينك ويسيقانان طيبها ويسيقانان سور رادية إيهو سو بينية مركا ليس كان سيدكو هشي shaqada ina sida inaan helno qaabkan ku helnay cid loo sheegmay laakiin way qariyeen iyaga ha hoos hoos ay ku dhiiban dalacaadaha magacyada iyo darajooyinka way qariyeen qabiil bay u qaybsadeen markay sa digil aw mirflihi meesha ku dhamaaday ilaa xaradheere ilaa waniile ilaa xeeldheer way qariyeen marka insha Allah ta'ala markay sa warbaahin Southern Media Corporation mar walba wixii waa itus oo ay tabsi هذه الله بعدنا ما أركي سمعني مستقبلك ما قعيدنا يجو سيدو ده حسن شيخ محمود الدولة دي سواء كجن حين دونا إنتان سوشيال ميديا صادقنا أي عندي دونا نقول بوا قبيل كه كأجو أذكرت هو استقالنا ده كي يجا شيخ دونا مرك إن شاء الله تعالى هل كاسي وان كجو قد بينا وحن أقد بدونا قبل كجذا أي عن أقد بدونا أقد بينتي نيسا ما دام معني هوبكي اللي هرعيي يبرنامج كي ماركي ستوغي سيغا اها ميديا انك شاقني فشل وين بار دعي باشي وحي قادي باشا عالمك اللي اندورة دان صوماليا وحا كرجوبتينية باشا عالمك ايا كرجوبتينية موقالة دينانا سي ازدبجوغا ايا اللوغو فسرا سفاردها ايا ماركي سمعني باشا عالمك حالان اي كليهين ايا معني دبدبا ماركا سيدا سي اوغيد هوبكي قرنك صوماليا إن معني قبيل لور هري إسلام مركزنا توتيه الدولة الصومالية إن لوجود لها قبيل معلن ويناء شاكدي حساب أي عقود ماضي هذا معني ما دام وحلك الحداي سيدان إذا الشاكي هو كمركز الهرائي هرم عجتك لوجود سودادي قرسودي مركز سفرتاج يتيم كان لور هرائي سيدان سمعني مريحان كلوجود جارسينا يسي قبل كان جدو سيد دك دك عن تلاقو ديكو أو شحدان إذا لو ذاقيني بحوي شاكدي هذا النصدي وحاوي ويدا اسكو صباح ده مركا اللي دولة دول قودة جراء وروحان محي أهايين والي سوار صديك لدادة شاتي مادي نم اي دهان مدحا اسكو حيركا مركا وحان دي لها ننك قبالة اقابل سن نسا نسا تليه ده سروا سنبلول شي لكن قبالة نم با اقابل سن نم اي دهان محمد حسن وقبالة اقابل سن معني نسا ايه وحي لسو حريرين gudoomiyaha ama taliyaha niisa ee gobolka gedo ninkaas oo lagu magacaabo Jamal Tarey oo u dhashay Mareexan reer Ahmed ah ayay la soo hadleen waxay ku dhayn baasho isku dhaxdaadatay amarka kor u ka yimaaday saaxiibayaalo hubki waa isku dhagan yahay inta hub niisa ay leedahay gobolka gedo yaala waa in la xisaabiya luqa ugu horeeyso sida caadadaana nisa wixeeda baskoolad xataa wala iska raba xisaabteeda meel bay dhacdaa wala isdaba jooga xisaabtaasan rabnaa baa leeyd baqaarkii marka ku yaalay maarkayse xagga iyo doolow habeen horan ku sheegay in maarkayse hub laga soo raray rasaas laga soo raray baqaarkii uu faaruq yahay hub kalena diyaarada lagu qaaday oo maarkayse laga buuxinayo Soomaan hubkii marka uu lambareysan yahay baa leeyd xisaabaa timaaday waa isku dhagan yahay waxaan u baahanahay maarkayse xisaab wafdi baan soo dir ee macnaheedu waxa la yiri amar ku dhiib inuu wafdi maarkayse gudi ah oo nisa ah qarsoodi ah loo diro gedo maarkayse waxaan dhilaha luuq ay soo xisaabiyaan wixii nisa ay ku leedahay meesha taliya nisa ku dhintay waa la qarin waayay meedii waa aragtaan macnaheedu hubkii qaranka Soomaaliyeed baa dad lagu gumaaday bililqa dhacday reer galbeedkii way arkeen adduunyadii way aragtay
African Union way u jeedaan markay samacnay wadankan kaligeen ma joogno toogaysiga hada waa ka macnay nin inkaar qabo macallinka lagu ilaleeyay ba 24 saacado social media fadhiya shaqo kale aan qaban aad moodid marka macnahi hal is xisaabiyo wa soo dhaqaqnay dhahan macallimu nimay dhahan ayay la xiriireen oo ah gudoomiyaha degmada Luuq hada jooga oo u dhashay beesha Mareexan oo reer Xasan ah oo dhaawacan ayay la soo hadleen markaysan nimankii gedo joogay amarkana korka laga soo siiyay macallimu marka la soo hadlay waa kugu soo soconaa xisaabana u soo soconaa waa la is hayaa waa la isku dhagan yahay guddi kalaana xamarka iimaan doona sidaas aa loo sheegay saacadii ugu dambeeyay macallimu wuxuu yiri la iimaan karo ma la xisaabin karo la iimaan karo nalooma iimaan kara anaga meeshaas markaa waxa aragtay in ma arkayse macnahi la isku maqan yahay nooma iimaan kartid miya aha okay hadaan anaguna doolow joogno hubkeenaan sifaysanayna qasaban ku iimaaneyna hadaan naga itaal badan tahay waa qasab inaan iimaano macnahi la is xisaabiyo marka horta xisaabta meeshaas ay maraysaa hadda oo macnahi meeshan fashil ba dhaxtaag macnahi dhaxtaagan oo waxa weey hubkii villa Soomaaliya laga soo raray oo ma arkayse macnahi tuugaysiga xamar macnahi laanta buuro xabsi ku yaala duleedkeeda la soo raray oo diyaaradda lambarka soo qaaday oo meeshaan aad ii kula wadaagayney horta warbixintii way taabatay international community-gana ma arkayse way diiwaan geliyeen xisaab hoose hoose ayaa la dul dhigay ma arkayse nisana way isku baxday hadda meesha macnahi dawladda hal qabiil kaliya ma ahan haba iska xumaatay laakiin Soomaaliya oo dhan baa ku jirta xisaabti hoose la isu warsaday marka baasha way giriirtay shoog ay noqotay marka maadaama shoog ay noqotay wixii tuugaysi ay ahaayeen markaysay in la xisaabiyo haday timaaday markaysay macni macallimu uu diiday in la xisaabiyo macni Luuq loogu yimaado ma diidi kartid iyo waa diidi karaa xisaabta horta meeshaas ay maraysaa Luuq okay waxaan u gudbaynaa ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed dagaalkii Itoobiyaan ku qaadaya Soomaaliya ka caawa uu ku fashilmay kaasi balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ayuu noqday dagaalkaasi beenta ahaa huuhaada ahaa ee uu doonayay dadka inuu ku marin habaabiyo oo dalkana macnahi uu ku sii joogo xukunka laakiin hadda wuxuu rabaa hal sano oo soo socda laba shay inuu dadka Soomaaliyeed ku mashquuliyo waa maxay koow qabiilaadka Soomaaliyeed inay isbaabiciyaan inay isdilaan waxba aanay iska reebin taasi waxa weey mashruuc furan waay iyo in gobolka Banaadir farmaajo koobigii hadda kor meeqaam gobol Banaadir baan dhisa u dhig jiray sidii in uu sameeyo dadka uu ku maaweeliyo meeqaamka gobolka Banaadir baa hadda ii ka u dhisaaya goormay ku soo beegmaysaa marka dagaalkii uu ku soo fashilmay halka loo yaqaan Itoobiya ha lagu kiciyo dadka Soomaaliyeed oo la yiri Itoobiya shalay adaal hayde waa walaalaheena dhiiggeena noo hureen markaysay haddana adaa u dhumanayee xasan waa sidii markii shacabka baraha bulshada ay ku adkaadeen ay kaga adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta hadda marka waxaa Fox la saaray markaysa macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayaa la dhisaaya nimay dhahan marka Yahya Caamir iyo tiimkaasi iyo kuwa kale iyaguna waxay doonayaan meeqaamka gobolka Banaadir sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu damul jadiid ay doonayaan si aan ahayn xisaabta marka habar gidiri abgaal bay haddana dib isugu soo noqotay ha abgaal oo dhahaya meeqaamka gobolka Banaadir adinku nooma meerinaysaan macni odowaayow Xasan Sheekh Maxamuudna idinku idin la safayaan abgaal ma ahan waa nin habar gidir ah oo gobolada dhexaad iskala timaadeen annaga nooma meerin kartaan guryaheena markaysa macni rati weyna iyo markaysa kaaraan iyo kaydsanay iyo markaysa macni dhulkan annaga macni nooma sheegaysaan waa idin diiwaan gelinaynaa iyo kubkub yaa waaye hebel waaye waad aragteen markaysa macni waxa dhacayay ceebta taagan markaysa caaw maxaa idin ka dhintay maxaa idin dhashay waxa magaalada Muqdisho lagu soo rogay waa u jeedeen marka si kasto ay ahaataba markaysa macnihii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayuu doonayaa haddana mowjada inuu dadka u saaro laakiin gobolka Banaadir inuu dhiso ma rabaa may siyaasadiisa maba ahanba hadduu dhisaayo markuu yimaaday buu dhisi lahaa hadduu dhisaayo farmaajo markuu yiri meeqaamka gobolka Banaadir ayaan dhisaynaa matalaad markaasuu ogolaan lahaa laakiin waxaan odhan waa huuhaa hadduu macnihii dhisana qaabka ay ku dhisaayna waa qaab boobitaan ku dhisan ee la boobayo dadkii xaqa u lahaa gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa dadka kooytadana ay wax boobayaan macnuhu waa sidaas ugu dambeyntii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeestay oo markaysa macnihii si toosa u weeraraya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud
عيدان كي أكلها يخبري ويني أولها عيدان كان شباب بي لدقا لميان معووس لي بالدها شباب بان معاني كو حرينينا هرت معووس لي دي وقدم بينتي وحي كبيرين سعدي وقدم بي أرك على الشباب هران وحان كو قشاق أني من كان شباب لمدقا لمياني ويسنحمران معاني هوبك إسسيان دقالك ويسلا صغلان إيه نمن كان شباب ويسلا شقيستان عن كده هاي إيه شباب لما دجا لما يان هذا براه بلشادة كعرك كرتان عيد مضي أو جودناية يدو معني بايع عن قلني بايع وحلي رادي قلان بايع عن قلني ده هاي وعيدا كي ظاهر أمين جيسو ومارك يس معني إسبارد يقبل بري وين الدجان هاي ومارك يس ضد كده هاي مسافر ككفسنا هاي مارك يس معني وكل دو ده ضد كان وملائك ماشى سمرك واحد أركتي دائرة مين جيسو إسبارضة العق إنه يكسو جليسي حنون كاس حسن الدفاعي يكون بلمن إسبارضة قيبت ماين إنه وجبحي والدفاعي كروي تاسو وجسو ورجست دائرة مين جيسو شيخ شريف وهذا كبير تيم كيسي سكستوي حتى ومركب رجع يجاها حوي شباب بكبيرين إذا ما دي معوس ليد دائرة وشجعي بايعي معني بايعان قلنا يدهن ماشى سيكسو هنجبين meeshaas ay kasoo goodiyeen wiiidkooda banaanka yaala iyagoo dhahay markaysay murtadiinta ayaan la dagaalamayna oo macnaheey murtadiinta waxay ula jeedaan ciidamada state ka koonfurta Soomaaliya ama Mainland oo isbaarada la dagaalamaya oo isbaarada diidan shacabka Soomaaliyeed in wadadaasi lagu dhaca diidan ayay leeyeen hadana iyagoo shabaab ah waxaanu la dagaalamayna murtadiinta marka waxaan ogaanay macnaheey walaalaha beesha weeye inta badan إن الشباب كسياسيين توده يجو أي وده شقيستان ومعنيه إسلا دولتنا يجو أي كوده شقيستان إسلام أركيس الشبابنا أي كوده شقيستان مركب حنش إعلان لها دتك الدقلة أو مرفلها إن يهردده كتوسان معنيه إن بدن أن لصيرن سيد النور نوري هاي واقع إن يوجدان دتك الشلي إسبارده دجناي ما أنت هذي أركيس معوستي لجو شيء جاي الشباب كلا دجا الله ماي هذي الشباب كي أي ما أنت معنيه iska soo duubeen iyagoo la jooga baayacan la galnay ay leeyihiin murtadiintan la dagaalamayna oo macnihii mayga ku hadla ay leeyihiin soo hadda koor kuma dhihin markaysay laba qayb ay u kala safteen shabaabka qayb waxay dhahayn markaysay nimankan waan taageerayna isbaarada dhiganaayo nimanka kala daalimiin ah murtadiin ah qaar haweenana waxay dhahayn nimayow macni baasha qasina anagu macni hadafkeena sidaan uu ka duwan yahay nimankan waa wada murtad banaanka aan ka marno بقول نفو جيلي سيين دائرة مين جيسو يتيم كيسي معنية شبابك أنا ساسان كله وداعي لكن بروباغاندا يبان بعد أخادة نيسي وقدم بينتي مركي بنان كتاك تاقنا دان ميلاها إب فيديو يكسو الدوبان هذا الشباب